salamula calaykum o khiyaarta sharaf tale meelkasaan roogtan warbaahinta qarankiianola dareertan warkan gudaakin alefdaraned yasin akhriye xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka soomaaliya oo geekayo kulankawaaldhaday xaruntiyo golo kaleeyin beeladka muqdisho waliba iyo ku doodeena arimo kumadata hindi sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka ee xaaladaha madaniga ee shacabka xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka soomaliya walibaa iyo akrinta koowood marsiiyeenaa mindi sharciyeedkaasi oo daddhigista iyo xaaladda ama tarakoobka xaaladda madaniga oo iyaha gudbedi wasaaradda arimo gudo ee dowladda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaraddaasi mudane axmed macalin fiqi oo goloka hor akhriyay sharcigaasi oo waliba sheegay intii muhiimad gaara uusa leeyey sharcigaasi isla markaasina lankubahnya mudanyaalka intii waajib shee ku gudaanoo sharcigaasi iyo unbedelan sharci rasmiye أو دلك يدتك أنفاو سر نظام كقبة هند السرعيات كأخرين كا تكوى دولي بعد تنزل كل وزارة أما مسؤول كديار السرعة سي كرهنا لبعنا دا أما مدنيال كيوسو على كويديان سو جيدين تما جيديوكا كسرعة سي وزير كوزارة أريموك دا دولة دا فدرال كسمع لمدن أحمد على فقه دولي بعد وسافافين كبيه سي wasaarada hadiardi kaasi oo xildhibaanadii meelasi ku doohay soo alo weydiiyey iyo ra-joka dariina iyo tilmaama anti ta arin eeda muhiima ah isla markaasina wasaaradda lanku baahnye anti iyo arintaasi muhiimad gaarasiida dhana kale xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya waliba iyo ku doodanaa arantii argagah lahay ee dhawaan kudheyda baladka muqdisho oo a ama harti usa ka gubay abartiis oo uurleh taasi un gudambeytiin maalintii shalen amudi lula cabdicasiis maxamed waxay ti ahaa shan unag highsit isla markaasina agoon e kokalen loodia ka jariya walibaa la sheegeynti hartaja todobaad ka hor uusa ka gubiy beledka ka muqdisho arrintaasi oo eed shacabka ka noola e, beledka muqdishogau guud ahaanba dadka soomaaliyeed iyo eedankunahayn xildhibaanada iyo waliba iyo mooshin haka gudbiyan arintaasi tilaku dooda sidii cadaaladan hala lahayti lul benna hareysa oo falka meelsayjysartajsdna arandlinkna aati dal amadeysanaga arintaasi kudamoya ilaatalasheegnt hay-ado amnigiiiy galantana dhagna islamarkaasaat cadaala la horsheen taasi oo e aranta dadka swin iyo hadalhayan xildhibaanadana waliba iyo geeka sheegaen intii lambahaniy cadaalad rasmi ah la gabartaasay saa bani-aadanama ku baxsan uusan la dhagamay dhankaasi oo hordhaan ama qaba jaray oo aana uurnan lahayti luul cabdicasiis maxamed dhana kalena ciidamada xooga dalka iyo daraawiishta galmudug iyo waliba la sheegay inti iyo galanta hata ka hayan deegaanka shabeellow ee gobolka mudug maleeshiyaadka lshaawiya waliba la sheey intii hiraabtay iyo weerar ha ka qaadan deegaankaasi hase yeeshee ciidamada iyo la sheegay intii iyo suurta galay intii deegaanka iyo galanta ka hayan owaan meelasiina iyo dagaalka la galaan deegaanka shabeelow oo kumad a deegaanadainka dambeeyey ee maleeshiyaadka al-shabaab ay ciidamada iyo ku saareen iyo weliba la sheegey inti iyo weerar haka qaadan hiraabta meelasiina iyo la sheegay intii khasaare ha ku deertay weli faahfaahin dheeraada a mahakubana oo saraakiisha dowladda iyo howlgalkaasi gobolka ama deegaanka shabeelow ee kudhiyi balse welibaa la xaqiijeentay ciidamada xoogga dalka iyo hata ka sugyin deegaankaasi shabeellow ee gobolka madoga jacabka soomaaliyeed ee conool dalka u kan welibala sheegey tii oo ka hor banaan baxeyn safaaradda dowladda ethoobiya ka lata magaalada london boqolaal shacabka ama jaaliyadda soomaaliyeede dalka u k iyo waliba korbanan baxin safaaradda u safaaradda ingiriiska ama aniro etoobiya kalata beledka london iyo swiinkan ku horjeedaan faragelinta qaawan ee dowladda ethoobiya iyo ka hayta biyo iyo dhulka soomaaliyeed jaaliyadda oo mas-uuliyinti iyo shacab shoobameelasay iyo waliba iyo wadeena boorar ka qoryin ereye iyo ka tilmaamayaan si ooan ku horjeedan tallaabadaasay Uh, oo e ka dhanka ee soomaaliya ee ethoobiya iyo kasuo uh, bidi biyoo io bada soomaaliyeed waliba ayo sheegeen intii arintaasi to edyohankuji iyo oona baagan dareen dowladda uh, ethoobiya intii arintaasi ku nagada isla markaasina iyo dhalmaamayan siyon kuhuyien tallaabada dowladda etoobiya iyo qaadi o iyo ka shal dhan talaadasa madajimaaanada wada jirka dhuleed iyo midka siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kawdii balijana ayaa hti wasaareh etoopiya markiis heliis kasheegisla gali madaweynaga maamulka somalilan oo ka eedanay intii dhulbadeed elas iyo ciidamada itiobiya qaadadaanoo saldhigha kusuubsadan tallaabadaasi uhaytay aran meelka dhanka ee madax banaanada iyo siyaadada qaranka soomaaliyeed oo madaxa danka sareysa dalka ee madaweynaha jamhuuriyadda nasiwiyn uusan ku dhiidhi arrintaasi dagaalan ku gali walina dadaalada diblomaasiyeed e dowladda soomaliya ie suubidi haatan muujiyaan hantii iyinhaano go-don geliyay maamulka abiy axmed adis ababa shacabka soomaaliyeed meelkasa caalamkii roogan waliba iyo muujiyeena si oan ku horjeedan faragelinta qaawan ee dowladda itoobiya iyo kaxayta eedadka soomaaliyeed iyo dhulsho taliska ciidamada mareykankana weliba sheegeen intii oo duqeymo ka jeysadeen qeybo kumad ee dalalka suuriya ciraaq gureed markii saldhigyo mareykanka meloosii ka leeyay kooxo weerarha ka qaadeen taliska dhexa mareykanka ya sheegay intii duqeeyeen siyetun ishan gobod oo ka yaala dalalka suuriya ciraaq ooiyo ku ka argoosadeen dagaalyahanada iiraan taageersantay ee dhawaan diyaarad jonk weerari saldhig mareykanku ka leeyay iyo urdun meelo siinasida askari oo meerkan lakadili weerarada <muchas> mareykanka iyo welibaa cambaaraeyay saraakiisha dalka ciraaq oo abse ku qabantii duqeymaha mareykanka ee bariga dhexe iyo sababaan kama faafan dagaalka hata ku dareera haza meelashay oo israa'iiliyiintu ay iyo ka gumaadayaan shacabka falastiiniinta oo dhibaatada meelashay ka haysatay hay-adda qaramada midoobey ee dhallaanka u qaabilsan waliba sheegtay inji tumintoodaa ku owlaad ah oo ka sugan ghaza iyo iyonhanu nugul olaada isla markaasina dhawaata meelasha ku deertainkayalaan labaati todoba kun boqol soddon i koo qof oo falastiiniin ayaa israa-iil iyo ka dile ghaza meela lihidu ili kun laa booltodotani todoba kalena iyo ka dhibati tan iyo todobadii octoobar markii iyo weerarka qaadan magaalada ama jida haza ee falastiiniinta iyo ka suganyi akhyaarta sharaftale warkii aysan kula dareertan warbaahinta qaranka İldəki əlavə müdirəngə dəmsin axirəyə ilə tanış ol